madaxweynaha eray baan odhanaya, niman mucaarada oo faramadhan oo aanaan waxba u dhiiban eedda kuula qaybin mayno. Eedda koowaad, madaxweyne adigaa leh, haddaad qalalaasaha iyo siyaasadda soo afjartana ammaanta koowaad adigaa leh. Dadku way tirsanayaa, dayna waa ka maqan yahay. Dayartii iyo saboolkii iyo anigii iyo dacwadantuna isku digasho miihiina daawaanu leenahay. Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay abwaanku in xaaladda ka taagan Soomaaliland waqtigan uu mas-uuliyaddeeda qaaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadku way tirsanayaa, dayna waa ka maqan yahay. Dayartii iyo saboolkii iyo anigii iyo dacwadantuna isku digasho miihiina daawaanu leenahay. Diilalyada cuslaysiya daalaadhacoodaan aniguna damqanayaa. Xaq haddaan ku daakiro madayrkii makaan guli hadraawi baa intaa yidhi. Maanta waxaan jeclahay xaaladda taagan inaan ka hadlo. Intaanan xaaladda ka hadlin, eray taariikha baan jeclahay inaan dib u jaleeco oo tan maanta xidhiidh la leh. 2017 ayaa waxaa dalka ka oogmay muran siyaasi ah oo la xidhiidha doorashooyinka xilligaa taagnaa. Muranka markuu cirku isku shareeray, waxay is-abaabulay guddi abwaane ah. Waxay la kulmeen komishanka golaha guurtida, madaxweynihii xilligaa jiray. Ugu dambayn waxaa la isu keenay 3 guddoomiye xisbiyada oo 3 musharaxna ahaa. Waan xasuustaayo guddoomiyihii kulmiye oo imika ah madaxweynaha iyo qoladii wadani labadaba aanaa lay diray xidhiidhkooda oo la soo hadlay. 3 musharax baan isu keena: Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe. Arrintii baa la rogrogay. Waxaa cajiib ahayd, maanta waxa ogtihiin waxa la isku hayaa mucaaradka oo leh doorashada madaxweynaha la qabto iyo xukuumadda oo leh waxa ka soo horeynaysa tii ururada. Laakiin maalintaa waxa la isku hayay aad bay u qoso leedahay marka maanta loo eego. Maalintaa Muuse Biixi oo ahaa guddoomiyaha kulmiye iyo musharaxa kulmiye wuxuu taagnaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ma oggola in doorashada maalin lagu daro. Cabdiraxmaan Cirro oo wadani ah oo musharax iyo guddoomiyeba ahaana wuxuu taagnaa doorasho suuragal maaha ee muddo kordhinaha la sameeyo, waayo abaar kulul oo baahsan baa jirtay. Runtiina way ahay. Arrintii baanu rogrognay. Waxaanu go'aaminay: 1, in saxaafadda hadalka laysu marinayo la joojiyo; 2, in doorashooyinka loo riixo hay-adaha ku shaqada leh, siiba komishanka iyo guurtida, annaguna aanu ka hawlgalno. Waan xasuustaayo arrintii waa la isla qaatay. Komishanka iyo guurtida baan u tagnay. Waxaanu ku nidhi arrintaa aanu xisbiyadii ka soo dhammaynay, idinkuna xilli farsamo kordhiya oo aan ahayn muddo dheer. Waxaan filayaa 10 in la kordhiyey, waayo xilligaa aanu shiraynay waxay ahayd bishii 1-15-2017. Doorashadana waxay dhacday November isla 2017. Taas waxaan u soo qaadanayaa ismaqalka iyo tanaasulku faa'iido mooye inaanu khasaare lahayn. Xaaladda maanta taagan, madaxweynaha eray baan odhanayaa, mucaaradkana mid baan odhanayaa, shacabkana mid baan odhanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, xilligii musharaxnimada kulmiye isku qabateen madaxweynihii ka horreeyey Axmed Siilaanyo, ee xataa ay gaadhay sawirkaagu inuu dembi noqdo gaadhiga lagu dhajiyo, ayaan maqaal qoray. Jaraa'idkii xilligaas soo bixi jiray baan ku qoray. Waxaan ciwaan uga dhigay: madaxweyne waa yeelmo eed beelo, anigoo la hadlaya Axmed Siilaanyo. Waxaan uga jeeday xaalad kasta oo timaada, eeddu waxay ku soo horeysaa ninka markaa meesha odayga ka ah, ayay eeddu ku soo horeysaa. Maanta halkii waxaa taagan oo madaxweynaha Muuse Biixi. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ummaddu waxay ku siisay shaygii waxay hayso ugu mudnaa. Waxay kaa dhigtay madaxweyne, weliba si kalgacala bay kuu dooratay. Ummaddaa ku dooratay ee taladeedii kuu dhiibtay
duruufaha maanta haysta waa adagtahay. Abaar baa jirta, maceeshadii oo kacday baa jirta, suuqii dhaqaalaha oo gubtay baa jira, shaqo la'aan baa jirta baahsan. Ummadda duruufahaasi haystaan ma mudna mana gayaan in buuq siyaasadeed loogu daro. Niman mucaarada oo faramaran oo aanaan waxba u dhiiban eedda kuula qaybin mayno. Eedda koowaad madaxweyne adigaa leh. Haddaad qalalaasaha iyo siyaasadda soo afjartana ammaanta koowaad adigaa leh. Dalkan dee xogagaal baad u tahay, waxaa lagu soo waday sharciga, waxaa lagu soo waday in tanaasula, waxaa lagu soo waday in xeer jajaba, waxaa lagu soo waday in tuhaalo ah, waxaa lagu soo waday in ismaqala. Intaasoo dhan xogagaal baad u tahayoo dee nin meel jiray maadahayn. Waa ayaan daro maanta inaad ummadda waxgaradkeedii, culimadeedii, salaadiinteedii iyo aqoon-yahankeedii ka gacan taagato. Hadhowna marka midowga Yurub iyo Maraykan iyo ay yimaadaan aad maqasho, waxay nagu tahay ayaan daro. Waxaan odhan lahaa yaan cid isugu keeni manin, innagu gudaheenna waxay khilaafaadaan ka dhammaysanno. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa maanta garnaqsi kaagama fadhino, waa layga khaldan yahay kaagama fadhino. Maanta waxaanu kaaga fadhinaa xal inaad keento, waxaanu kaaga fadhinaa inaad tanaasusho, waxaanu kaaga fadhinaa hoggaamin tudhaale leh inaad la timaado, waxaanu kaaga fadhinaa madaxdii kaa horreysay sida yeeli jireen inaad yeesho, waxaanu kaaga fadhinaa asxaabta, golayaasha, waxgaradka intaba inaad isugu yeedho oo aad miiska soo saarto sharciga dalka, duruufaha jirana tidhaahda eega iswaafajiya anna oday baan idinku noqonaya, halkaa xalku ka soo baxo. Taasaanu maanta kaaga fadhinaa. Gaarriya Ilaahay u naxariistay maansadiisa waxaa ku jirtay nimaanu uliya diirnahay oo dareenna kala galay ama daadna kala xidhay u dabaala mooyee ma dariiq kala furan. Dabaalashadaa uu sheegay waa tanaasul iyo dabac iyo maqaale iyo odaytinimo. Taasaanu madaxweyne kaaga fadhinaa. Madaxweynaha horta isaga midhkaasaan odhanaya. Mucaaradka midh baan leeyahay, waxaa ku baaqdeen mudaharaad nabadeed laakiin kii maydaan dhigin. Anigu waxaan u arkaa inaad dagaal rideen. 7 qof baa dhintay, 100 jarjar baa dhaawaca, intaasoo hantiyaa burburtay. Dagaalada qaar baanay khasaaraha intaa laga dhicin. Iyadoo intaasi na gaadhay shacab ahaan ayaa noomaydaan garaabina, haddana waxaa tidhaahdeen waa sii wadaynaa. Kaaga darane haddana waxaa doonaysaan inaad doorasho gashaanoo aanu cod idi siino. Ka sii darane waxaa doonaysaan inaanu markhaati idii furro oo aanu nidhaahno nimankaa waa laga khaldan yahay, bal gooni isugu noqdo oo intaasi siday isu waafaqayaan bal ka soo taliya iyo siday isu qabanayaan. 3 hadal oo taariikhda galay ayaan doonayaa mucaaradkan inaan xasuusiyo. 2003 doorashadii dhacday madaxweyne, xisbiga kulmiye waa laga helay. Madaxdii kulmiye waxay isku dayeen inaanay natiijada aqbalin, qalalaase iyo rabshadna ay ridaan. Axmed Siilaanyu oo musharixii laga guuleystay ahaa wuxuu yidhi kursi dhiig ku daatay ku fadhiisan maayo. 2010 xisbigii udub oo talada dalka hayay ayaa doorashadii laga helay. Waxay isku dayeen inaanay natiijada aqbalin, madaxweyne Riyaale wuxuu yidhi Somaliland gacanteeda ku burburi mayso. 2017 xisbiga Wadani doorashadii waa laga helay. Waxay isku dayeen inaanay aqbalin Cabdiraxmaan Cirro oo musharixii wuxuu yidhi dalkayga damacayga siyaasiga u burburin maayo, dadkayga dhiiggoodana u daadin maayo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay hadalkaa wanaagsana taariikhda kuu galay ha ka daba keenin mid kale oo kaa masaxa. Mucaaradka waxaan leeyahay ummadda aad doonaysa madaxnimada ka doonaysaan xaaladeeda waa aragtaa. Haddaan maalin qudhanna tidhaahdaan sixir bararka
iyo maceeshada qaali garowday mudaharaad baan u sameynaynaa hal la soo baxo waxaanu dii arki lahayn niman dalka la xejeclo kale laakiin may dhicin mudaharaadkiini wuxuu noqday iyo qayladiini oo dhabay kursiga madaxweynaha madaxweynaha kursigiisa iyo muuse biixina labadaba somalilan baa ka culus mucaaradka waxaan leeyahay gaariye wuxuu yidhi ilaah yaa u naxariistee ragga doorashada raba uma diidi mayne horta mee dalkii iyo dadkii wuxuu ku milaa waxaan leeyahay mucaaradow siidhiga iyo dhagaxa aa sidataan labadaba dhulka dhiga dabeetana halka loo dhaafayo aan isweydiino mucaaradkana intaa ayaan leeyahay golaha guurtada midh baan leeyahay soomaali waxay ku mahmahdaa nin maqan tabaydii waa nin jooga caydi maanta raggii xabaalaha galay in la xasuusto ilaahay ha u naxariistee ee sheekh ibraahim lahaa ee xaaji cabdi waraabo lahaa ee sheekh axmed nuux sheekh fure lahaa ee sheekh muuse goodaad lahaa ee sheekh khaliifa lahaa raggaa maanta in la xasuusto oo la yidhahdo haddii raggaasi nool yahay arrinta meel bay dhigi lahaayee waxay dhaliil iyo saluug ku tahay golaha guurtida ee maanta jooga weliba waxay saluug ku sii tahay guddoomiyaha saleebaan maxamuud aadan saleebaan waa u qirayaa inuu marxalado adag dalka kala soo dabaashay oo ay u dambaysay doorashadii shirgudoonka baarlamaanka laakiin arrintan maanta taagan sidii uu u dhex galay iyo hadalkii u dambaysay ee uu yidhi mucaaradow tashada labadaa midna lama jeclaysan guurtida waxaan leeyahay doorkiinii qaata laydinku yaqaanay oo marka wax dhacaan xaggiina loo soo carari jiray odaytinimadiina muujiya guurtidana midhkaa ayaan leeyahay ugu dambayn shacabka waxaan leeyahay shacabka ama bulshada waa la qaybiyey ma reer ahaan baa reeraha loo qaybiyey marra mucaarad iyo maxaafid baa loo qaybiyey marra dana iyo masaalix baa loo qaybiyey waxaan baaq u jeedinayaa waxgaradka dalka waxaan leeyahay yaynaan noqon daawadayaal waxaa dalka ka dhacaya sidii qolo kubad daawanayso oo kale oo hebel baa saa u laaday iyo hebel hadduu halkaa istaagi lahaa yaynaan noqonin cidina oo maqani ma jirto xilku inaguina saaran yahay xukumaddu waa teenii asxaabtuna waa ku weynii aynu doorkeenna qaadanno waxgarado askarta waxaan leeyahay nidaamka iyo kala dambaynta iyo xukuumadda inay ilaalisaan waa waajibkiina waa idinku bogaadinaynaa laakiin shalay jimcihii culimmada waa maqlayseen masaajidada waxaa laydii sheegay qofkii qof dila aakhira isagun baa lagala xisaabtamaya amar baa laysiiyey shaqayn mayso askarey rasaasta dadka yaan lala dhicin dhallinyaradana waxaan leeyahay dhagaxa tuuraysa haddaad ku dhimato mudaharaadka cid allaale cid ku ogi siyaasigu wuxuu odhanayaa uun dadkii ku dhintayna waa u tacsiyadaynaynaa inta dhaawacantayna ilaahay ha u boogadhayo laakiin waxaanu leenahay doorashada ha la qabto intaasun buu ku odhanaya ninka mucaaradka hadhow cid dambe oo reerkaagii iyo waxaagii ogina ma jirayso geeridaasi reerkii ay ku dhacday unbay qabsanaysaa horna way u dhacday dhallinyarooy dhagaxa aa tuuraysaan iyo mudaharaadka iyo mustaqbalkiina ka feejignaada anuu markan saa u hadlayo mucaarid iyo muxaafid midna ma yihi caqligaygana xor baanu ahay waxaanuun u hadlayaa wixii ii muuqda ee dana ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu aafaadka iyo abaaraha iyo mashaakilka inaga dulqaado quluubteennana isu soo jeediyo talada wanaagsanna ina waafajiyo iyo tawfiiqdaba madaxdeennana inooga dhigo mid ina maqasha oo inoo dabacda oo inoo tanaasusha mucaarid iyo muxaafidba innagana inaga dhigo kuwii doorkooda garta islaamnimada iyo iimaankeennana inoo xoojiyo ayaan ilaahay inooga baryayaa ibraahim jokar cba tv hargeysa